بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. waxaan ka hadlayaa anigoo ah maxamed maxamuud shirdoon afayeenka xisbiga wadani laantiisa Switzerland. dhammaan ummadda Somaliland shacbi weynaha Somaliland ee ku kala sugan daafaha dunida waxaan ugu hambalyaynayaa إذا الأضحى إلى هاي عيد بش يبروا قايلو كارسيو جمهورية الصومال لأنه اعتراف عيسنا إلى هاي نو كارسيو عمر على كان دور قطب وإذا عرفت هذا طارنين كجهله دور قطب وقطع لغة سامي طيب السجار iyo doorashadan la kala qaaday doorashadii golaha wakiilada dib loo dhigay asxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada sidoo xogayaha xisbiga uu cadda sheegay haddii aan nahay xisbiga wadani waan ka soo horjeednaa waan inta dafeynaynaa wixii lagu heshiiyey iyo qaabkii ay shacbi u socotay iyo si saxda ahayd looma adeegin maan qabaa waxaan qabaa anigoo ku hadlaya afkii xisbiga wadani laantiisa Switzerland waxaa loo baahnay waan garan karnaa doorasho la kala qaaday faa'iidada ay leedahay dhaqaalaha ku baxaya maxaa ku jaban haddii marka hore siday ahayd hadalku in mar kaliya la wada qabto oo sida doorashadu ay hirgasho maxaa baarlamaanka dib loogu dhigayaa waxaa loo baahnay waxaan aanan marnaba aanan filayn haddii aan nahay xisbiga wadani waana ka soo horjeednaa dad مسؤولين عقل مسؤولين أنا أرين كأنه شقين مر والبا حلينا هاي بالكا يا غير الشيء اللي هو أديجين اللي هو أديجو شيء وحققه وحيوم مقالة برلمان كان مقالة وكيلة اللي هو كردي وحوي ورقد اللي هرت مرك هربا من الأسلوب قالوا وياه ومحتويه ده ويتهلي هيدا DP wall markii ay loo saxiixayay heshiiskan ee bulshanka baarlamaanka la marsiinayay laaluushkii la mariyay iyo wixii lagu heshiiyay ka mid ahayd waxa lagu yiri 2 sano la kordhin doonaa inkoo laaluushkiina qaadanaya islaagi saxiixa heshiiskan xildhibaanayka iyo xildhibaan jirta si ka dhawaajiyeen waxaan meesha la keenayna dekada DP wall ay qandaraas ku qaadanaysa ama ay kula wareegaysay dadkan baarlamaanka la tusay heshiiska dhabti ma ahayn heshiiska dhabti waa ka imika ay u tageen dadka xilka wadanka oo ay u tageen ay soo saxeen habeenkii loo taxfada lagu qabtay Green Brass Hotel heshiisku ka weeyay ma ahayn kan sidan loo dhigayo xagga laga wareejinayo markii hore warqad kaliya nuqul bay ahayd nuqulkaasina heshiis ma ahayn laakiin wax is afgarad سفرة الأمور كله واحد يعني سفرة كله وها مركات حاس باي مكنا لسي جديدية تي هرم با مدلو شعري تاني معنى تاسر عادي قفيو هايستو حسبو قدر كلين كلا رجعوا حويه سامي قيب سيجا وحميش كقرنا سامي قيب سيجا مركان أكيد إننا ومدو كولا تنحسنين قبل أنكو تنحسن سامي جوا استوى نجري جمهورية الصومال قد كيان لسكوا القادم qof markuu wax tawdo ama markuu si raganimo ku jirto gartiisa waa adeeyo ayaan la oreeynin dadkii halkana waa laga cabanaya gobolada galbeed way ka cabanayaan saamiga dalka gobolada bari way ka cabanayaan si aqli ku jiro loo eego aan ka wada dheersanahay xilalka meesha baarlamaanka gudihiisa markaan ka hadlayno xilalka loo kala hayo marka dadka waxu si garnaqsi ku jira anaka oo dhiibanaya yaan dad kale lagu xoqiyaan loodan halkana laga cabanaya hal la sheego laga bareero madaxweynahan wax kula talin lahaa meeshii loo baahnaaba kama hadinina meel ka fadkuriyay waxa ay seen qaybsiga inuu u bareero muddo kordhinba meesha lama soo dhigana dariiq loo iska maray dariiqaasina waxaan u arkaa waa isku qarin kii looga fadhiyay jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka dhisan uga fadhiyay maaha waxaan kaloo halkayna ka hadla rabaa waxa weeye musabixiyo mar dhaweyto ka hadlayoon
dhageysanayay wuxuu u dhigayay sidii uu corresponder yahay ma wariyaha yahay hadalka u dhigayay waxa muuse ka hadlo dhan wada ognahay laakiin muuse isaga markuu wax ku kalgalanaya muuse waxaan ognahay 60 goobood kamida gobolka awdal inuu dhaqaajintiisa ka dambeeyo isagu muuse waxaan ognahay inuu bari iyo galbeed iyo bartamaha dadka isnacsiiyay berbera weeruhu ka yiri baan ognahay bari hadalku ku qoray baan ognahay ee ahaa bari dalba iga degan xigo ama codalka ka heli maayo boorama hadalku ka yiri baan ogeyn uu lahaa aniga misfaan samtar waxa ku heshiinay jamhuuriyadda Soomaaliland oo itraaf hesho madu shaqo wada hesho markii dambena magaalada Gabiley nooc kale waa looga markaa muuse walkii oo tabiixiye maba baahnaba in dadayla hadlaan muuse isagu baa isduqayn isugu filan markaa hadalka muuse ku dheeraan maayo waxbana ka oran maayo waxa weeye markaas in dalkan sharciga lagu hago waxaan leeyahay si gaar ah oo la hadlaya oo isku taagaya dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliland u dhashay ee bari bartame galbeed carasan hawd gubel ka soo jeeda siyaasiyiintan da'du isdiyada si caraaqaynayso ee waqtiga qaatay maanta waxay rabaan murannadan galbeed iyo bari ay ka horinayaan waxa weeye innaga la isku keen la soo faynaya dad wax bartay baan nahay dad educated people baan nahay iskaalina ka shaqaysiin aan wax fahanno aan isku dayno inaan hore u socono inaan ka aqli badino inaan wixii noo dana garanno gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta xisbiga wadani waa xisbigeennii inaad kusoo dhiirataan inaad kusoo biirtaan bari bartamiyo galbeed jamhuuriyadda Soomaaliland dad ku dhaqan weliba dhalinyartu waa in xisbiga soo galaan waa in wax la qaybsanaa qabqable dagaal meel hoggaan ka yahay in inagu dabagal ma aha kusoo biir xisbiga wadani baan leeyahay waxa ku qornaa warsaxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay anigu ma garan karo dadka madaxtooyada ka shaqeeya wax u qoray mashruuci saami qaybsiga horta marka hore waxaan mashruuc ma aha waa masiiri dad waxa laga hadlayaa mashruuc ma aha project ma aha waa dhisme ama wax kale ama hay'ad waxay wadaan mashruuc leeyahay waxaan waxa weeye wixii jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland isku keli lahaa isku hayn lahaa bari bartame galbeed isku soo dumin lahaa isku duubi lahaa weeye ma aha mashruuc wax loogu yeero halkaasi waa waxaan laga fiirsan baa halka lagu qoray mashruucna ma aha waxani waa masiiri umadeedna in mashruuc lagu tilmaamo waan ka xumahay wax loo baahan yahay ma aha waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba waxaan u rajaynayaa guriga gobonimo guuleysano labada goorba shacabkeena barwaaqan u rajaynayaa itraaf badan u rajaynayaa horumar baan u rajaynayaa dalkana bari bartamiyo galbeed baa isku duubnaano waa dalkeeni waa dadkeeni waa ummadeeni iska warhayno xisbiga wadanina waxaan u rajaynayaa guul sanadkan sanadkiisa insha Allah inaga dalka qaban doona inaga hogaamin doona السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.